بسم الله الرحمن الرحيم walaalku soo dhawaada casharkii labaad aan maanta ku qaadanayno luqadda Swedish-ka casharka labaad wuxuu ku saabsan yahay shaqalka dheer iyo shaqalka gaaban ee luqadda Swedish-ka haddaba si aan u garanno farqiga u dhexeeya shaqalka dheer iyo shaqalka gaaban kow waa inaan garanaa waa maxay shaqalka laftiisu shaqalku muxuu yahay oo waa maxay maxaan ula jeednaa shaqalka shaqaladu luqadda Swedish-ka waxa weeyaan waa 9 shaqal weeyaan waa kan ugu horeeya e weeyaan iyo e u a u i u iyo a 9 shaqal ayaa waxa weeyaan ay ka kooban yihiin luqadda Swedish-ka inta soo haray marka 20ka xaraf ee luqadda Swedish-ka ka hadhay waxaa la shibana la yiraahdo waa shibanayaashii weeyaan sida r m n ku ereyadaas oo dhan waxa weeyaan waa shibanayaashii marka cashirkeenu wuxuu ku saabsan yahay hadda 9kan shibana ee maanta aan qaadan doono iyo sida loo kala garan karo inay dheer yihiin markaan ereyga maaragtay ku jiraan iyo inay gaaban yihiin haddaba luqadeennii Soomaaliga ahayd si loo kala garto shaqalka dheer iyo shaqalka gaaban waxa weeyaan waxaan ku kala garan jirnay ereyga hadduu shaqalku gaaban yahay sida tan ugu horeysa hadda arkaysaan ereygan ugu horeeya si weeyaan waxa ku jira hal shaqal oo i ah saadaradeed uu gaabnaanaya si buu noqonayaa laakiin hadduu laba shaqal markaa ku jiro halkan si uu dheeraanaya sidoo kale hal shaqal baa ku jiro a ah kan wuxuu noqonayaa bal kana wuxuu noqonayaa baal laba shaqal baa ku jira tag tag kal kaalay marka yani luqadda Soomaaliga iyo luqadaha kala duwan oo sida luqadda Finnish-ka oo kale hadda Finland lagaga hadlo waxa weeyaan nidaamkaas iyo system-kan ay raacaan oo kale macnuu ereyga hadduu hal shaqal ku jiro uu gaaban yahay haddii laba shaqal lagu darana waxa weeyaan uu dheeraanaya hase yeeshee luqadda Swedish-ku system taa ka duwan ama qaabka ka duwan ayay isticmaashaa si loo kala garto shaqalka dheer iyo shaqalka gaaban balaan eegno tusaalooyin kamida luqadda Swedish-ka kow waxaan ku bilaabi doonaa shaqalka dheer halkan waxaan arkaynaa ereyga la yiraahdo vad waxa weeyaan Soomaali marka lagu turjumo waa maxay weeyaan waa maxay marka waxaan arkaynaa halkan inuu ku jiro hal shaqal oo ah a shaqalkaasna waxaa ku xiga hal shibana oo ah da marka waxaa loo akhrinayaa waa shaqal dheer waxaa loo akhrinayaa vad baa loo akhrinayaa vad waa la dheeraysinayaa haddaba waxaan arkaynaa hal shaqal keliyaan haysanaa laakiin wuu dheer yahay muxuu u dheer yahay waxa weeyaan haddii aan aragno ereyga inuu shaqal ku jiro ama a ama i ama u oo uu ku xiga hal shibana keliya uu ku xigo xaaladaas markaa waxa weeyaan shaqalku wuu dheeranaya waxaan leenahay vad baan leenahay ereyadan oo kale hadda var weeyaan var waa halkee weeyaan suu dheer yahay waad arkaysan yog waxa weeyaan waa aniga weeyaan v annaga uu dheer yahay baad arkaysaa idii waxba kama dambayso waxa weeyaan ama waxba yana ka dambayn ama haddii uu hal shibana keliya ku xigo uu dheeranaya afaar dukaan weeyaan halkan waxaan arkaynaa shaqalkii waxaa ku xiga hal shibana keliya buur waa deganaansho weeyaan afaar waa dukaan weeyaan buurna waa degan yahay weeyaan oo meel la degan yahay ama la maxaale marka buur uudii waxa weeyaan waxaa ku xiga hal shibana keliya ku xiga oo ra'di ahayd sidaa daraadeed wuu dheeraanayaa saasaan u akhrinaynaa var yog v afaar iyo buur waxaan u tegaynaa markaa hadda dhinacii shaqalkii gaabnaa halkan waxaan arkaynaa shaqalkii gaabnaa iyo systemka ama nidaamka qaabka loo akhriyo luqadda Swedish-ka waxaan arkaynaa halkan ereyga fisk waxaad arkaysaa iidan ku jirta inay gaaban tahay fisk oo ay ka duwan tahay tii hore vad iyo yog iyo afaartii ay ka duwan tahay oo halkan ay fiska ay tahay maxaa keenay tolow halkan waxaa keenay halkan waxaan haysanaa hal shaqal baan haysanaa oo iida waxaa ku xiga laba shibana oo ah s iyo ko baa ku xiga labadaas shibana ku xiga sidaa daraadeed wuxuu noqonayaa shaqal gaaban buu noqonayaa fisk marka waxa weeyaan halkan waxaan ka fahmaynaa haddii uu shaqal yimaado ereyga ku jiro oo ay ku xigaan laba shibana ay ku xigaan shaqalkaas wuxuu noqonayaa shaqal gaaban sida band tand hand bild kurt
waxa weeyaan way wada gaabnaanayo waxay noqonayaan erayo gaagaaban shaqalku wuxuu noqonayaa shaqal gaagaaban marka gunaanadku waxa weeyaan haddii shaqalka ereyga ku jira uu ku xiga hal shibana uu dheeraanaya marka sida ereygan fiika waxa weeyaan waa marka shaah casariyada weeyaan ama shaahan la cabo iyo wax yaro keeg ama buskud yar lagu cuno maaragtay waxa weeyaan waa qaxweysi oo kale fiika weeyaan marka uu dheer yahay laano iidii waxaa ku xiga hal shibana keliya oo ka'da kan lama xisaabinayo maxaa aadan lama xisaabinayo maxaa dhacay waa shaqal weeyaan iyada lafteedu fiika way dheertahay hadduuse shaqalka ku xigo laba shibana marka shaqalku wuu gaabananayaa sida fiska oo kale wuxuu noqonayaa mid gaaban buu noqonayaa casharkaasna wuxuu ahaa casharkii ku saabsanaa shaqalka dheer iyo shaqalka gaaban ee luqadda Swedishka. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.